بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والله ما بعد إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها وحان ومد الصومالية قودهان قارهان إهردي يجفدي وكبحي شيخاني شيخ عبدناصر حاجي أحمد aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee runtii murugada badan ee maanta ku timid sheekha magaalada Kismaayo lagu dilay lagu qarxiyey isaga iyo culimo kale waxaan leenahay ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekha uu naxariisto shahaadana allah uga dhigo khaatimo wanaagsan ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu khatimo ilaahayna qabriga ha waasiciyo hana u nuuriyo dadaalkii iyo juhdigii runtii ummadda uu hayeyna ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu abaal wanaagsan ka siiyo uguna dembi dhaafo jannadiisa firdowsa inuu ilaahay ku geeyo cadaabkana ka xifdiyo isaga iyo culimmadii kale la geeriyootay ama lala dilay ee meesha ku tegay tacsiyadaasi aniga iyo maasasaadka dacwada iyo inta wax garadka ah ee arrintaasi ay xanuujisay ummadda Kenya ku nool ee Soomaaliyeed ayaa runtii gudbinaya tacsiyadaas sheekhuna runtii wuxuu ka mid ahaa ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kulley cidna u ammaani mayno isaga addoommadiisa yaqaana laakiin sidaan ku naqaanay wuxuu ahaa culimmada miisaanka culus ku leh runtii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda adeega aad u fara badanna u haya tacliinta iyo dacwada iyo hami badanna xambaarsan waxaa jira nin culimaa oo sheekha oo wax yaqaana laakiin aan hami badan oo ummadda xambaarsanayn sheikh Abdinasir waxaan ku naqaanay inuu hami badan xambaarsanaa dadaal badan runtii inuu ku bixiyey sidii ummadda wax loo bari lahaa loo islaaxin lahaa afkaarta iyo fikradaha khaldan loogala dagaalami lahaa waddanku markuu burburay yaman buu ka soo noqday soddonkii sano ee tagtay waddanka gudihiisa ku jiray khatar badan iyo halis badan buu galay marar fara badan baa la isku dayay hadda ka hor in la dilo haddana maca dalika runtii muusan ka baqanin mana uusan baqanin mana cararin ilaahay tabaaraka wa tacaala dhiiranaan iyo geesinimuu siiyey ilaa maanta muddo ba la daba joogay ay noqotay maanta TC waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala dadaalkii faraha badnaa iyo khidmadii adeegii bulshada u hayay khaatumadeedii wanaagsanayd inay maanta uu helay maxaa yeelay sida nebiga ka sugan sallallahu alayhi wasallam xadiid badan ruuxa haddii isagoo diinta saxda faafinaya darteeda lagu maago lagu dilo waa shahiid xadiidkii nebiga tilmaamaya sallallahu alayhi wasallam uu ku yidhi cumar iyo cuhmaan iyo abubakar sidiiq uu nebigu ku yidhi buurta uxud iyagoo saaran buurtuu ku yidhi istaj waxaa korkaaga saaran sidiiq iyo laba shahiid labada shahiid waa cumar iyo cuhmaan labadoodaba magaalada madiina lagu dilay dagaal mayna ku dhimanin marka shahaadada nebigu sallallahu alayhi wasallam uu qiray waxa way xaqdarra lagu dilay waxaa loo dilayna dowrka iyo kaalinta ay bulshada u hayeen bay ahayd ruux kasta oo muslima oo sidaasoo kale loo dilana shahaadan u rajaynaynaa insha allahu tacaala marka sheekha khaatumo wanaagsan iyo shahaadan u rajaynaynaa ummadda soomaaliyeedna runtii wuxuu ka mudan yahay waxa ugu yar waa inay u duceeyaan oo sheekha loo duceeyo intuu waxbaray baa badan maraakiistuu ka tegay baa badan dadaalkii islaaxi iyo dhiig badan oo ummadda uu baajiyey baa iyo muxuu ahay badan khayr badan buu muddadaas ummadda dhex joogay uu ka tegay sheikh Abdinasir ilaa miisaanka xasanaadka u saaro marka waxa ugu yara ummadda uu ka mudan yahay waa in loo duceeyo weeye oo ilaahay tabaaraka wa tacaala loo baryo inuu u dambi dhaafo xasanaadka iyo wanaagaana uu adduun kaga tegay iyo muddii hormarsaday ba ilaahay abaalgud wanaagsan ka siiyo tacsiyadaas inaan ummadda u gudbino ama aan u gudbiyo ayay ujeedadeedu ahayd waxaa kaloo doonayaa inaan ku daro keligii ma aha ummadda soomaaliyeed mar walba hadaf weeye aqoonyahankeeda shacabkeeda meel walba waxaa maalmo ka horeeyey
qaraxii ka dhacay magaalada Baladweyne oo 12 ruux u dhinteen oo runtii aad iyo aad aan uga naxay dadkii dhiiggoodii oo yaala in doorasho lagu dulqabsaday oo runtii arrin naxdin la ahayd Soomaalidu Alla yaabis marka qaarkood qaab dhaqankeeda marka dadkaas dhammaan xaqdarrada loo dilaya muslimiinta runtii waa arrin xanuunkeeda leh dhammaantoodna ilaahay baan u baryaynaa tabaaraka watacaala ummaddana waa uga tacsiinaynaa si gooniya waxaan doonayaa inaan farta ugu fiiqo sheekh Abdinasir raggii saaxiibadii ahaa ee horey loo laayay buu ka daba tegey waana arrintaasi waa arrin hadaf ah ujeeddo weeye in ummadda indhaha laga rido aqoonyahankeeda la laayo culimadeeda la laayo ducaadeeda la laayo waxba aan loo hambaynin mana aha keliya tasa xaqiiqadu inay tahay uun arrin yani ku eg waddanka gudihiisa laakiin waa hadaf ilaa meel fog xidhiirsan weeye ummaddana indhaha laga rido culimadana la cabsi geliyo qodobkan doonayo inaan tilmaamo wuxuu yahay markaan culimada fariinta u farayo inta nool barnaamijta noocaas oo kale ah oo culimada lagu targetsanayo oo lagu laynayo oo ujeedadiisu tahay in la aamusiyo waxaan dhihi lahaa hadafkaasi inuusan xaqiiqoobin oo uusan hirgelin oo aan la isku dayo ilaahay baa garanaya naf walba xilligay dhimanaysa iyo meeshay ku dhimanayso niinina gacantiisa kuma jirto ninkii cabsada iyo ninkii baqa iyo ninkan baqinba nin walba maalin buu leeyahay waqti buu leeyahay meeluu ku dhimanaya waa leeyahay sabab uu u dhimanayana wuu leeyahay marka inaan laga baqin muxuu ahaay ummadda adeeggeeda afkaarta khaldan in la saxo dadkan dadka laynaya qarxinahaya wax burburinaya afkaartooda iyo khaladaadkooda in ummadda looga digo inaan laga baqin risaalada iyo waajibka ilaahay na saaray tabaaraka watacaala in runtii wax weeye la guto aynan dhicin in yani cabsigelinta iyo argagaxgelintaasi inay hakiso dadaalkii ay culimmadu ugu jireen in dadka la wacyigeliyo in la islaaxiyo in afkaarta khaldan iyo caqiidada khaldan iyo fikradaha khaldan laga saxo ninkii dooniba ha wato intaasi ayaan doonayay insha allahu tacaala inaan ummadda u jeediyo muxuu ahaayey dowrka iyo kaalintaana ilaahay waxaan weydiisanaynaa sheekhu uu ku jiray in bedelkiisa ummadda uu siiyo wixii uu ka tegey oo fataawi badan leh oo kutub badan leh oo tafsiir leh kutubta xadiid kale fataawi fara badan oo ummadda uu jeediyey leh ummaddii waa ka faa'iidaysatay ilaahay waxaan u weydiinaynaa mar kale iyo mar saddexaadba inuu miisaanka xasanaadka u saaro innagana ilaahay tabaaraka watacaala dariiqaas wanaagsan muxuu ahaayey diinta adeeggeeda iyo ummadda adeeggeeda inuu ilaahay nagu dilo khaatimo wanaagsanna nagu siiyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh